shaqalaha farsamada dhismaha ee ka shaqeeya dhismaha dekedda cusub ee magaalada Berbera oo maanta shaqo joojin sameeyay ayaa sheegay inay ka cabanayaan xuquuq la'aan iyo waliba lacag ay sheegeen in laga goostay lacagaha hore loogu qoondeeyay inay shaqadooda ku qaataan. Waxaana eedo culus u jeediyeen shirkado muwaadiniin oo iyagu qandaraas ku qaatay shaqalaha dhismaha dekedda Berbera ka qaybgalaya. Shaqalahan oo maanta isugu yimid xafiiska wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee magaalada Berbera oo halkaas warbaahinta kula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in aanay marnaba yeelaynin in xooggooda ama lacagta iyaga loo qoondeeyay kala badh la goosto. Waxaanay baaq culus u direen madaxweynaha Soomaaliland iyagoona ugu baaqay arrintaasi inuu soo farageliyo. Waxaanu ka cabanaynaa maanta, waxaanu shaqaalihii dhisaayay dekedda cusub ee ay ballan qaaday DD World. Marka u horeysa waxaanu ka cabanaynaa yoomkayagii aan ku shaqaynaynay oo laga dhigay siirooga hoosay. Waxa kale aanu ka cabanaynaa shaqaale maalin walba lanoo soo rarayo oo kuuligiile oo nishaarkiile oo biralaabkiile oo dadkii muwaadiniinta ahaana ay ku camalan yihiin gobolka. Waxa kale aanu ka cabanaynaa laba shirkadood oo na qandaraasay oo sida muqaawilka loo qaato intay heshiiso soo galeen shirkadii dekedda dhisaysay na qandaraasay feedhayagiina maalinta xabad cunaya. Labada shirkadood waxaa la kala yidhaahdaa Daar iyo Hijri. Waxaanu madaxweynaha qaranka u sheegayna oo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha aan u sheegayna in lanoo sheegay oo heshiiskii ay la galeen aanu isaga oo cad lanoo sheegay waa $30 yoomka u hooseeya. Annaguna waxaanu qaadanaa 75,000 oo shilinka Soomaaliland. Loo shaqeeyaa iyo shaqeeyaha aanu cid u dhaxaysaa jirin. aan ahayn wasaaradda shaqadii shaqaalaha oo ku maamulaysa sharciga Soomaaliland. Waxaan nahay shaqaalihii shaqadii dekedda la dhisay. Waxaan nahay annagu farsamo yaqaaniintii la geeyey meesha. Waxaan nalagula heshiiyey markii nala qaadanayay aan shinu shaqada nala geeyey 25. Bil baanu shaqaynay. Bishii markii aanu shaqaynay kabacdi waxaa nala ay bishii dhammaatay ayaa waxaa la yidhi sanad la siinay ayaa waxaa la yidhi 160,000 oo shilin baa la yidhi. Waxaana lagu yidhi shirkadda la yidhaahdo Al-Hijra. Labadaas shirkadood waan ka cabanaynaa waxaanu leenahay labadaas shirkadood nala geesta kalena isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Saaxil Ibraahim Saleeban Caateeye ayaa isaguna ka hadlay cabashada shaqaalaha dhismaha ee dekedda magaalada Berbera. Shaqaaluhu way noo yimaadeen oo waa la hadlay, waxna waan isla qaadanay. Shaqaaluhu waa noo yimaadeen, cabashada xafiiska way keeneen, aniguna waan ka dhageysanay, waxna waan isla qaadanay. Arrintooda horena waa nagu jirnay oo shirar baa nooga socday. Shirkadaha yaryar ee muqaawilka ah ee ay ka cabanayaan iyo xafiiska wasaaradda iyo ururada shaqaalaha intaaba shirarba uga socday. Iminkana waxaan u ballansanahay goor dhow xilli arrintani maaha arrin cusub maaha, waa arrin waqtigii ah ugu horreysay nagu soo baxday in shirkada private sector ah ay shaqaalaysiinta ka shaqaynayaan. Wasaarad ahaanna baan go'aan ka gaadhay wasaarad ahaan bishii saddexaad markii arrintan nagu bilaabantay anaga wasaarad ahaan kutotiri go'aan baan ka gaadhay arrintan inaan xeer ku ogolayn shirkado private sector ahay inay ka shaqeeyaan shaqaalaysiinta. Shaqaalahani waa shaqaalihii ka shaqeynayay dhismaha dekedda cusub ee shirkada DP World ay dhisayso. Waxaana weeye shaqaalihii ka shaqeynayay farsamada gacanta waxay ka cabanayaan mushahar la'aan iyo wixii lagu heshiiyey oo aan la siin bilihii u dambeeyey. Sidoo kale waxay sheegeen shaqaalahani in lacagta lagula heshiiyey ee shirkada dhismaha dekedda wadda ay bixinayso iyo lacagta ay siinayso ay siinayaan shirkadaha kontaraaka qaatay ay kala duwan tahay, taasina ay tahay dhibaatada ay saaka shaqada u joojiyeen. محمد عبد الله سوف يستيقظ فيرسل تي في مقالة بربراح.